هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي واندي سلامي أصحابتي دي يوتيوب مالكستو ودا ديونا دا على دي دا كتوكتين بيرتان واشان إكارو بيرا محيي توي على إكارو حالا قداها ياشان كون أو دولار وبيرتان مالمهانو ننديش شرعي شرعيقا بيرتان وكا أدقي هاي شرعيقا بيراها كالي واستيما بيرتي لداها يي استيما أو كو شرعيقا لسيي بيرا هذا اللي بيجي معهن بيكون كواكنا شتى يكرر الكاري كده لا بنيسا هل كاسارو صعونا بيرتان وحكة بحية جدا كريت لكن كما هو بحية بحية توي كما هو بحية جدا وين وإلا هل كاش شيء بحكو يلا جدا وين جدا أو إسكو ترتر أكو يلا لكن وبير وبان أنت أنا هذا اللي شري وأبدو بان إن إنت عقف لجريو جدا مهم كعلى ريبه جدا كليتنا محيي توي لبيع جي ويان مركة محيي توي وميل أد إن بير أد عجيبة ويان مركة وع ويان إن وكو جدا هذا كيسين يا جدا كويا يا درت كويا لا من أنا نص أنا ينادو إلى هيك دقو إن بيرتن وأبري ستيمكا oo maxay ay tahay ad garanaysiin oo ugu horeeyay oo wadankan laga bixiyay weeyaan oo dawladda hore sharci ka adag bay haysataa sharciyada waliba oo in hadda ekarkii 500 oo shilin 500 aan 500 ma ahane 5000 oo dollar baa lagu rabaa ekarkii hadaad dhul dana inaysid waa dhul laga gato dhulkii ugu qiimo badan oo hanta laga subsado nin cadaan ah halkan degan meelaha si mari doono korontadu waa soo gaarto inaga ma dheera korontadu maxay ay tahay mid kale beertayda xogaabay ka fogtay beertani marka waa tana maxay ay tahay waa tana waxay haysataa 5 acre weeyaan oo maxay ay tahay cadaan baa degan oo guriyada baqayo oo halkan uga dhisan waa tana beerta وتاسا بيرت وا بير ادو قيمه بدن او ان لا هلي كارين ان قفكي نصيبكي سعلفكي سوسيو ان وا هانتي ان الهي لوغه شكريو لوغه حمد نقه بيرت وتاسا قروشوغي با كو يالا تلالاد يوغا غبو با كو يالا ان غيبا الوخ لغا سمينيو كواسا كو يالا نيم اي الهي او دنبا كو تالا وان سوناينا بيرت وا الا ماشا كسو بلاوناي إلا أدوغ إسكا سعو إسكا سعو إسكا سعو إسكا سعو أو سيدانا أوبح سيدانا أوبح ويان مركة معي أي توي أدتك اللي بيراي ويدينا يو قروشو واكنا قيادكي أن بيرتي كالكو يالي وكاسا قياد كالكا كو يالي وادر كيسين وقياد تلالك واسنا إسكا بحي قيادي قنبيه با كو يالي معي أي توي وعن مركة سمايني سين qofkii wax haysto waxaan isku hayo 5 acre waa 25 kun oo US ah ilaahay macbuud baan kugu dhaartay maalin dhaweyd starad alekar ni Soomaali oo gato jarbal jooga halekar buu wixii ugu yar 25 kun maraa rabay inaan dadka dhul aan weydiyay 25 kun oo dollar halekar buu ugu yar tan waa 5 acre oo korontada halkaan u maraysan waan idin sii tusi doonaa een dabaqyo nin cadaan halkaan dabaqyo ka dhisto intii magaalada ka soo jeeday korontada halka keenay wakaar dhulka quruxdiisa وكا جدي الوحيد دبا كبحيا قروشوغي با كبحيا او واكنا ان بالكي محل داي كاشل نتكي ان ور وحان كبحين ما جرتو مركه بيرت اوديغا اسكلها وا دقوباي ما انو لما فلن مدبدن حدا على ربا ان لا فلو او عقف انت هو عقف لا غليانا وحو ما قادانيسو او جيدها مهمك انا لا ريبو وحا كلنا لا جرو waa dhulka aad arkay sidoo baxar saafkii iyo karooshoogii iyo nimcadii ilaahay oo dhano ay ka baxday marka qofkii interesta garaynayo beertan waa shan haddaad laba iskula gadanaysiin haddaad saddex iskula gadanaysiin beertu waa beertaas geedihii waa ku wada tallaalan oo ku wada abuuran u imaada oo maxay ay tahay gata meeshan waxaan u malaynayaa waxaa lagu shubay dawada lagu gubo geedahan yaa lagu shubay waa kuwa geedihii halkaa dambay jiraan marka
dhinacaana waa kanaayo waxaa ka baxaya geedkii shawliga ahaayo madbacarsaarka ahaayo alwaaxa laga suubinayay geed talaaladi waa ka wada baxeen nimcaala marka lagu jiraa wada kale waxaa gaa jirta beerta waa halkan ilaa halkan dhinacaasay aadaysaa waa halkaa ilaa meesha gaari u yaalloon ka nimid beertu waa shan ekar halkaasay aadaysaa marka dhirtay halkaa gadaalay u badantay jirtaa marka dee qofka wax islahayow soo shaqaysoo lacagta keenso hadda hadal iyo iska soo wac waxtana waqti ay isaga dhuminine wax sharciga ay beertan haysato waa istiimar waa kow guryihii la bixiyey waa beerihii la bixiyey waqti aan hadda ahay ka hor la bixiyey weeyaana ugu horreeyo dhulkan lagu beerto waqtigii ingiriisku joogay la waxeeyey kanada kenya maalinta la abuuray waa hantii maguurta marka hadda qofka wax iska hayo meesha waa xeeb arag waa bacaad ciidusay tahay marka dee dalkii rag baa noo diiday inaan falane waa qaroosho geedahan oo dhan kasoo imaada meeshaan dalkiina kama fog aan ku gaadgaadne hanti gashta hanti maguuraana weeyaan qofkii tan gataayo caddaan baa halkan dhista gurigiisa waan idin tusi doonaayo maxay ahaytay korontada intuu magaalada kasoo jistay soo gashto magaalo yaroo dhowe isaguu leeyahay samaystay oday caddaana haddaa laysoo tusa marka hadda waa maama soomaali waxaan idiin sheegayaa beer baan rabnaa beertii hore shanta ekara ahayd waa laydinka qaatay middii hore afar afar kun bay ahayd middaana waa shan shan kun dadkii oo dhanna magaaladii waa soo yaaceen oo meel kasta waa laga yimid oo dadkii show idaacaddu waa af dheer tahay maba umalaynan idaacaddu inay sidaa waa af dheer tahay marka gabdhihii beeraha ii soo dirsadayow wataa beerti wataa waa beer wadageeda muhiim ku abuuran yihiin laakiin odaygilaha waa waayeel waa iska gadahaya waa dee u tabar waay waxaan mooday baa wax ka samayn kara waxaa talaaladaas bay dilay baaniga qaroshowgii waxaas iyo geedaha kale waxaa iga daran talaalada waaweyn hadday iskeena hanti baa meeshaan taallo qofkii rabo infaasmanti inay samaystow imaaw halkan wasalaamu calaykum dadkii beerta ii dirsanayow beerta shanta karays waa kaasaa farasti kam farasti gow qofki u horeeyo yimaada yaa beerta laga gadahayaa oo lacagtiisa soo baxsada wax isila sug iyo waxbaa iga dhiman walaalayaalow odaygaanu lacag kaashuu rabaa odayga halkaasuu degan yaho wakaa gurigiisii waa dhex degayo meeshuu dhex degayo wakaas odayga beerta iskalo marka taleefanka beerta haddaad u baahan tihiin taleefankaygu waa 254-742-221-331 waa maama soomaali khayr badan ayaan idiin rajaynayaa khayr badan baan idiin rajaynayaa khayr aada u badan ayaan idiin rajaynayaa beerta waa shan ikar wasalaamu calaykum.